معدك كابي أونلاين وأه معد أي وح كديجان معلمين أقون ديرادة أوله وح أي كبريان وحد كيري كرتا ما دوين كسنتيفيجا سيدا بيولوجي كيمستري فيزيكس إيه حساب وعد كبرد دونتو مدكوبان دمان ما دوين كان وحلقو كبري دونا سي أونلاين ملك سؤاد كجوكت دونيدا يدو لغو سي دونو شهادو عالميا أرضيك إيه معلمك أي سي جوكتا ودا حد دونا iyadoo laga saacidi doono inaad noqoto arday dhisan oo u qalma heer jaamacadeed qaadista imtixaanka weydiinta su'aalaha ardayga waxay noqon doonaan bilowga dhismaha aqoontaada fiira gaar ah waxa diirada si gaar ah loo saarayaa fasalada form 1 form 2 form 3 ilaa iyo form 4 si loo helo arday diinta dalka iyo dadkaba wax u tara hadaba wixii intaas dheerada la xiriir telefoon lambar 06-442-44 صدون إليه أو أدسي واتساب أهان أوليح ليري كرتو أما تضباطن إسدح لباطن ليه كنتن إياشان هادابا كولن كينا واكابا أونلاين إيا كورسوين كابا أقون تينا بسم الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابي ميلو باجوكتان كسو دوادة كابين أونلاين كوليج فور سينتيفيك سبجكتز معتك كابين أونلاين كوليج وحاد كبران كرتان مادين كسينس كحساباتك سيدا مادادة كميستريغا بأولوجيغا إي فيزيكسكا وسينس اسكوا نفصل كأدونتا يات كبران كرتا مدى كوبان وات كدراسين كرتا سلا مدى كابين أونلاين كوليج وحاد كبران كرتا maadada na sayniska iyo xisaabaadka oo qaybaha hoosa insha Allah ta'ala kimistri fasalka afraad dugsiga sare chapterka 6 iyo chemical kinetics ee sala daraasiin doona 10kan oo 10kii 10kan iyo koowaad chapterkan insha Allah ta'ala waxyaabaha chapterkan uu ka kooban yahay waxa kamida aan ku baran doono interactionka chemical kinetics oo 10kan maanta macaawa kadi waxaan 10ka labaad xuno noqonaya rate of chemical reaction 10ka saddexaad xuno noqonaya rate of reaction ama reaction rate of stoichiometry in 10kaena afraad xuno noqonaya factors ka saameeya rate ka oo asan u sii kala bixi doono ilaa iyo 50 qodob oo xaalada saameenayo rate ka oo ka hadli doon rate ka maanta ka hadl in reaction rate ka liraado in uu sheegan xawaaraha uu ku soconayo waxyaabaha saameyn waxaa ka mid ah 50 qodob oo loo yaqaano factors ka saameeya rate of reactions in 10ka shanaad waxaan noqon doonaa reaction rate law iyo order of reactions 10ka lixaad waxaan noqon doonaa collision theory kanta dabaadna waa mechanism of reactions lixdaas ciwaan todobaadaas ciwaan ayaan ku qaadan doonaa marka insha Allah ta'ala waxaan ka dhigi doonaa 7-10 ama 6-10 insha Allah ta'ala kadibna waxaan noo raaci doonaa chapter review questions oo isagana aan kaga jawaabi doono xisad ugu dambeysa aan qaadanayn aan raacin doono chapter review questions-ka wixii markaas ku saabsan wadiiqadan isticmaali doono laba wadiiqo ayaa inaan isticmaalno qayb ka mid ah inaan by computer aan ku duubno qaybna wixii calculation aan sabuurada geyno wixii markaas u baahan in si sax ah isla xalino waxa kale oo isticmaali doonaa intaan chapter-ka akhrinayno su'aal kasta oo chapter review questions ku jira inaan 10kii leeyahay markaas aan soo raaciyo si u sahlanaato marka chapter-ku uu dhamaado in ardaygu chapter-kii ku shaqeeyay iyo fahamkii 10kii chapter-kii asaaska ama exercise-yada aan isku xirno si marka si wax badan loogu fahmo 10ka maanta marka objective-kiisu waxa weeyaan markaan dhameeyo 10ka ardaygu inuu chemical kinetics qeexi karo importance of chemical kinetics inuu sheegi karo si la mid ah ardaygu inuu macnaha
qayba chemical reactions ka ido rate ku loo fiirinay iyo mechanisms ka arday waan u sheegi karo kadibna iyo wax isla qaadan doona ee quiz exercise ah ee marka laga hadlay marka introduction ka chemical kinetics ku intaan u gudagelin ka hor ee kinetics marka laga dareemada dalaasinaa dabiic ahaan inta badan wuxuu qusayaa isbeddelada walaxda ku dhaca oo change of substance ga walaxda isbeddelka ku dhaca iyo inta badan kinetics marka uu leeyahay in chemical reactions ku ay awood u yeelanayaan in walaxdii ay ka beddelaan form an other form kale ay geeyaan oo chemical reactions ka astaamaha lagu garan karo waxaa ka mid ah walaxdii marka inay u beddel comfort grace walaxdu into new substance ayadoo laga fiirinayo marka astaamo kala gaduwan ay leedahay marka waa taw leeyahay marka chemical reactions convert substance chemical reactions waxay u beddelayaan walxu into new substance walax cusub wichas new products taasoo leh marka astaan cusub marka oo astaantaas noqon karta marka maadadii wax cusub inay soo baxaan is very important to know in la ogaado how quickly chemical reactions occur sida dhaqsiyaha badan ee chemical reactions ku ay u dhacaan oo marka waxa la leeyahay chemical reactions marka laga hadlayo ama reactions marka laga hadlayo kimiseriyada saddex dhinac wax ka eega marna waxaa la eegayaa feasibility of the chemical reactions oo in lagu saadaaliyo taana waxaa lagu bartaa thermodynamics taasoo marka laga fiirinayo chemical reactions ku sida ogtahay thermodynamics waxaa kusoo qaadan form 3 markaa marayna delta g oo change free energyga haddii less than or greater than zero loo fiirinayo iyadoo temperatureka iyo maadada iyo pressureka ay yihiin la fiirinayo maadadan la yidhaahdo reaction car feasibility oo possible inuu dhaco marka labaad waxaa la fiirinayaa extent of reaction oo fargaarka ma gaari karaa meeshii la rabay oo iyadana waxaa lagu daraasayn doonaa chemical equilibrium oo jabtarka xigaada marka saddexaad waxaa la fiirinayaa ay leeyihiin speed of reaction iska xawaaraha fargaarka ugu socon waa mid aad aan ka hadlayna marka annaga speed of reaction ama time taken by reaction to reach the equilibrium waqtiga uu ku qaadanayo marka sheega reactionka inuu meeshii la rabay ku gaaro waxaa lagu daraasayna marka chemical kinetics marka marka kinetics markaa fiirina eriga kinetics asaga markaa fiirin waa eri greega ama eri greeg laga keenay kinesis taasoo micnaysa marka movement kinesis oo laga wado movement chemical reactions marka falgalada chemicate convert substance walax waxay u beddelaan into new substance walax cusub wichaasoo haasle new products astaan cusub marka emphasis kasaba haatee is very important to hamima to know in la ogaado how quickly chemical reactions occur sida dhaqsiyaha badan ee chemical reaction ku dhacaan the product of chemistry marka qaybta chemistry ka mid ah the product of chemistry qaybta chemistry ka mid ah that taasoo studies daraasaynayso with study of rate of reactions in la daraasayo rate of reactions xawaaraha falgalku ku dhacayo rate of reaction xawaaraha falgalku ku dhacayo factorska qodobada the factors affecting this iyo qodobada saameynaya rateskan iyo mechanism iyo qaabkii ama wadiiqadii reactionka uu marayay bawda reaction acris ee waxaa lagu magacaabaa chemical kinetics markaa fiiris markuu leeyahay branch of chemistry ma ahan waa sub branch of chemistry wala chemical kinetics markaa wuxuu hoos tagaa qayb chemistry ka mid a ee lagu magacaabo physical chemistry marka what's chemical kinetics waxaa lenaa the branch of chemistry waa qayb chemistry ka tirsan that qaybtaasoo marka studies lagu daraasinayo the rate heerka of reactions ee falgalada ay maraan the factors affecting these rates qodobada saameeya and the mechanism by which the reaction occurs mechanismku ku dhacay reactionkan ayaa waxaa lagu magacaabaa chemical kinetics okay chemical kinetics marka has broad importance wuxuu leeyahay marka muhiimad weyn chemical kinetics-ku has a broad importance wuxuu leeyahay marka muhiimad weyn because hort waxay tahay it explains waxay sharxaysaa the rate heerka of which kaasoo chemical reactions falgal chemicaysaj ah sida how quickly medicine is able to work sida dhaqsiyaha badan daawada u shaqaynayso how rapidly food sida cunnadii ay ku macnaha isbonage ugu dhacay waxyaabahaas oo dhan waxaa saameyn waxaa lagu baranaya marka chemical kinetics marka muhiimadu leeyahay
مبدو اللي وحاكم إذا now the reaction rate can be essential كل أقابه هيرك فالقلق وكسعونا ومهيم صوت حيتها وحين نقع عاون إيسا ومبدو وحاكم إذا شيغا إنو عيوصو صار ما يقوم عيوصو بحي إن كلا إن لأقاب إذا دان لأقاب إنو كلا بروبلاما إيمان كانو إن عيب بضن تسالحانو كلا مكافرينو إن دكسي هاتو حان سارف الأسامبول وكلا عمبول قلي مركا بهي إنا عيو عنا ربنا وحان سادالي كلا مركا إني تايم قادنا يسو إني فكرت مجدا لابو هاو كويك اللي ميديسين أكت سيدا دقسي هابدان إيو شاقين يسو إن داودي إن can make the difference بحي كلا يسا مركا لدونا يسو between the life and death نورشي إني مشيد سالحانو كلا خوفك الداوة لسي هدي داوة for example كلا ماانيك هادا عن هالله ينو كلا هادا ومانتا وسدي عشر دوباي سبدي هدي داود الله سو قرأولي داود بالكدي وداود كفعلا نسا داود سمحي تريسا حبا اوكي او برسمار ادو مدح كحنونا برسمار استعماشي ادو مركز مدح كفعلا نين مركب محوطري داود سو حبا هاو لونج الاسير البرر السيدة ورشدها معنا هاو لونج انت الاسير البرر سحيابا ورشدها اسو ساريان تكس فروم ايكو قادن اسو اي قادن اسو ميك تو حيكري جيسا فوم كان ميك ذا ديفرنس بتوين ذا بروفيت اند لوس ورشدها حيكري جيسا مركا حق فائده دي خسارة دي إيه صلاحنا كل وشدة وحيرة إيه إسوس هاريس هدي زاد ضاها يعني عيو إسوس هاريني معناها وشدة إني سيجرت حتى ما يسمح لك إني سامركا إيه إلا أقاضو معناها فإذي خساري وكان أيضنا إيه المهمة دي أولادا إيه فرسامل وكان حدا إيه رمضان يسولو فرسامل هدي وشد حافظك تعالو وعاونا إيه شقيسو وبرف إني سميسيرتو إلى بري وحليدي البرف كده جدنا أوزدين ساعة سياسة تمن ساعة كوي تمن ساعة إلى إلى مغربك هذه كور مغربك مغربك دم إيشو صار إيشو مركا ماشي مركا وش ده سو كلا مركا فائدة مهي اللي كرت فور سامبل كلا حاكين إيش مركا إن سو صارتان كده لو هو رب اللي فور سبور سيدا إن سيدا تقصي هذا العنود إكو سبور جروب يعني إذا مهمة جار إيه لا ده إس أوصل سيدا كلا حنا استعمالات وستان اللي بدنا يصير direct heer ka adduun the fuel balance ee ku guban kara in automobile machines or engines ka ayga iswada marka classification of chemical reactions chemical reactions ku wala qaybina marka mar waxa laga fiirna marka based on rate of chemical ayda laga fiirna marka rate ka chemical reactions waxa qaybina very fast reactions falgalada aad dhaqsada very fast reactions ka waxa laga falgalada ku qaata muddo sekenda ka yar hada waxa la sheegay 1 millisecond reaction ka ku dhaca aw xarada very fast reactions oo xakamayd oo kale fire gun oo kale xabad dhan kale ridaayo kale ee waxa kamida combustion fuel shidaalka markay gubanayaan waxa loo yaqaan reactionada noocaya fast very fast reactions falgalada aad ku dhaqsada nooc labaad ee xarada very slow reactions falgalada aad ku daaha oo qaradan waxa xarada soo maanta kamida rust of iron birta markay dhaxleysanayso kale time ay ku qaadanaysa marka ama ay daahdo ee xarada marka أيضنا وحالنا إن slow reactions slow reactions مجدا إن نوع لبات وصدحات ومدرد reactions مدرد reactions أو reactions كمدرد كا يجو ونوع كمدا reaction هذا كواس ما كان حد حاط أنت بدل حارة ده حول الحياة very slow very fast عن هذا دلما very fast reactions و reactions أو chemical reactions وفي الجلوكي كيميكي which completes in less than 1 millisecond kuwaas oo ku dhameystirmay ka yar 1 millisecond iskood ee lagu magacaabo very fast reactions very fast reactions falgalada aad ku xawaareeyo chemical reactions oo falgalada chemical which completes kuwaas oo dhameystirmay in less than in ka yar 1 millisecond ayaa lagu magacaabo very fast reactions waxaana ka mid ah combustion of fuel shidaalka markii gubanayaan oo kale precipitation reactions falgalada ku fariista ee fire gun habad ama qoring la dhigo kale waxa ayadoo lagu magacaabo marka very fast reactions very slow reactions waxa la yiraahdaa chemical reactions waa falgalo kiimikeed chemical reactions waa falgalo kiimikeed chemical reactions waa falgalo kiimikeed which completes kuwaas oo dhameystirma in a long xilli dheer oo waqti dheer ay qaadanaysa way from laga soo bilaabo 7 minutes xogaha daqiiqada from 7 minutes laga soo bilaabo xogaha daqiiqada to samee ilaa sanado laga gaaro kale waqti dheer ay ku qaadanaysa marka iyagu in ay محلا كيو صوب بحان عاكم إذا صور ملك عنا ومدب كوي دلن كوي ديو حاسب بدلا عاكم إذا رستن في ايرون ايرون تام برتو ودحلي ستا عاكم إذا كلور فورميشن مركا فوم إن كلور دحرك وسميس بي أما هذا إن كلور كا يو فرمنتيشن يو فرمنتيشن
iyo formatiga saxaabka marka sameysanayo kale aydan xarada waa in isheeg maxalada ay wuxuu ka qayb qaadanaya in wax liraado waa very fast very slow reactions nooca ugu dambeeya waxaalada moderate reactions moderate reactions waxaa reactions of chemical reactions of chemicate wija intermediate kuwaas u dhexeeya wija intermediate kuwaas u dhexeeya between slow and fast reactions falgalada fast reactions slow reactions kuwa u dhexeeya ee waxaa lagu magacaabaa moderate reactions reactionka moderate reactionska waxaa ka mid ah kuwa layirahdo redox reactionka kale waa moderate reactions waxaa ka mid ah addition substitution reactions falgalka kuwa layirahdo falgalka isku daridda iyo bedelashada ayagana waxaa yirahdaa waa moderate reactions markaa fiirno slow reactions waxaa ka mid ah masaamirtan oo kale inay daxlaysato it takes a time waqtiga ku qaadanaysa sheega inuu gubto kale asagana waxaa layirahdaa waa emergence waa dhaqsi fast reactions waayo slow reactions waxaa ka mid ah diidiinka socodkiisao kale bakeylaha ama dawacada ama waxaa layirahdo maanta socodka ay soconayaan ayagana waxaa layirahda waa fast reactions marka ordis marka examples loo soo qaadan karo waayo markaa fiir chemical kinetics ama kinetic reactionska ayadoo laga fiir reaction rateska waxaa loo qaybiyaa very fast reactions very slow reactions iyo moderate reactions very fast reactions waxaa ka mid ah precipitation reactions falgalada kuu fariisato oo kale marka silver nitrate silver chloride lagu daro silver nitrate lagu daro leh sodium hydroxide sodium chloride silver chloride plus kan markaa waa maado fariisanaysa marka sodium nitrate asoo baxay marka waxaa kaloo kamid a neutralizationka oo kale oo acid baseka marka laisku barxo o kale ayagana waa very fast ama very slow reactions waxaa ka mid a reactionada u dhexeeya hydrogen iyo oxygen oo kale marka temperatureku yahay 25 celsius oo kale reactionka atmospheric oo waxa la yidhaahdo hydrogen sulfide oo kale iyadana waa nooc ka mid a slow reactionska hydrochloric acidka dark conditions ku samaysan iyadana waxa ku noqonayaa slow reactions ama moderate waxaa ka mid a esters marka la baabi'inayo kale ama waterka laga saarayo kale nitrogen pentoxide oo kale marka lagu sameynayo decomposition la burburinayo hydrogen peroxides oo kale marka iyadoo la isticmaalayo catalyst xawaariye ama maado ka qayb qaadanaysa reactionka inuu dhaco marka la burburinayo iyadana waxaa yirahda waa moderate reactions reactionka ka dhexeeya oldiis waxay noqonayaa marka meeshaan fiir waxaa laga rabaa fast start inaad ku qorto 1 2 3 4 5 6 7 ilaa 8 marka hadda kanoo kale waxuu kubanaya camal waayo waa fast mujida kanoo kale waa mashiin oo daxlaysanay time u baahan yahay shay kastoo time u baahdo waxaa yirahdaa waa slow waay shay kastoo aan time u baahnayn waa very fast waay shay kastoo labada u dhexeeyan waxaa la yirahdaa moderate ama moderate reactions marna waxaa laga fiirinaya chemical reactionska waxaa laga eegayaa mechanism of reaction waxaa loo qaybiyaa simple reactionska waxaa kala dhigi karaa waxaa la yirahdo elementary reactionka waxaa yirahdaa waa reactionka qaata one step elementary reactionka waxaa yirahdaa elementary stepka waxaa layirahdaa waa reactionka u baahan one step waxaa leenahay elementary reactions ama simple reactions ama complex reactionska waxaa yirahdaa waa reactionska waxaa ka dhigi karaa composite reactions waxaa kala waa reactionka qaata waqti dheer waxaa ka mid a opposite reactionska ka mid a constructive reactionska ka mid a organic reactionka ka mid a slow reactionka ka mid a waxaasoo dhan waxaa yirahdaa waa composite reaction ama complex reactions okay simple reactions marka waxaa leenahay waa those chemical reactions oo falgalada chemicate which takes place in a single step waa kuwa hal stepka qaata waxaa lagu magacaabaa simple ayaa la yirahdaa ama complex reactionsku waa those chemical reactions oo falgalada chemicate la leeyahay which take kuwaasoo qaadanayo in more than one step inay ka bataan reactionada one step ka bata qaata one step wax ka badan waxaa lagu magacaabaa complex reactions marka fiiro chemical reactionska marka iyadoo laga fiiro xagga mechanismka waxaa loo qaybiyaa elementary reaction iyo composite reactions elementary reactions waxaa ka mid a waxa la yidhahdo simple reactions composite reaction waxaa lamid a dhahnay complex reactions elementary reaction waxaa lenahay waa is simple reaction oo falgalo fudud wutakers kaasoo dhaca in single step hal step ku dhaca borrata soo baxa ama composite reaction complex reaction waxaa lenahay is that waa midka wutakers in two or more steps wax laba step oo ka badan u baahanaya marka laba step ama wax ka badan marna waxaa laga fiira molecularityga oo wuxuu ka kooban yahay molecularity of elementary stepka reactionka waxaa waaya waa number of reactant molecules involved in reaction ayaa waxaa yirahdaa waa hal
أما element reaction هو 1-2-3 unipolar هذا هل هو unipolar هذا لم هو bipolar هذا سدح يانا هو tetrapolar أما tripolar لما ما كان فرقه لحفيري سيما reactions هو باهين يقول عن one step كان هو multiple step أو many steps of all reaction code أما of all order value هذا يري هاي أما قردن of all value هذا بي هاي وحونا كبدين هاي 3 وجده ee no side reaction kama jiro kana man no side reaction ku xasaas ma jiraan oo hal shay jiri kara ama man side reaction ay jiri kara qoladan boratigo si toos ah ugu sameysmaan from reactants qoladan waxa ay complex reactions ka boratiskooda kama sameysmaan steps si toos ah ee stable kala dhaxmaray ay jira actual mechanism of reactions ama reaction in mechanics kaasa ku qaadan doona reaction ku wad xaleedahay intan waxa uu kala saartaa key very fast oo fast key slow slow key very slow inta asaas uu kala saaray sawaay ee su'aal ku taala buugi caadiga ah ee wajada su'aasha labaad chemical kinetics ma xaladaha su'aasha saddexaad import chemical kinetics su'aasha afraad waxa kala saartaa ee types of reactions adoo fiirisid rate ka iyo mechanism ka ee explain aan u dhama marka waxbaad ka qoreysa ee ana ma sidhiin insha Allah ta'ala ee inta marka la mid ah kulmi doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh